joogtaan. Channelkan naga daawanaysa waa Balqiis Beauty Lifestyle. haddaa horey noola joogtay like iyo share, haddaa nagu cusub tahay subscribe noo saar, comment share. asxaabta soo dhawaada. maanta maxaa idiin wadnaa maanta maasha Allah, alaab la jecel yahay inaba caadi aan ahayn aa idiin wadnaa maanta. waxaan sameyn rabnaa maanta icun alaabta ku samaysan lahayn ayaan inta kusoo diyaarsanay. asxaabey soo dhawaada, marka ka faa'iideysi wacan. icun qofkii yaqaano waa la fahmay maahano. marka waa kana waxa ku haysanaa inta buur, sokor la shiiday, heel, qorfe, heel, bakin, carfiso. alaabtaan rabnaa marka inaan ka samaysano. sokortaan waa rubac sokor ah, nus kiilo haafkeeda ama 20 gram camal waaye. intan waxa ku haysanaa nus kiilo bur ah, koobkaas saliid ah, waxaan ku haysanaa qaadada afkeeda hore oo bakin ah waaye. bakinka hadii lagu darin icunka adeegu noqona. marka asxaabta alaabtaan isku soo darsanayna isla socod wanaagsan maasha Allah, caadi ma ahan. waa kana asxaabey hadda sokortaas way shiidan tahay. sokorta iyadoo shiidneenna way jirtaa oo waaweyn marka tan waaweyn hadaa ku dartid icunka aad uu xun yahay, wuxuu noqonayaa qarac. marka bakinka iyo waxa isku walaaqayaa burkii si fiican isku dhex gelinaya. kadib waxa ku soo darsanaya sokorti shiidneed. waa tan sokorti hal mar ku soo wada shubaya. kadib si fiican ay isku dhex gelinaya, ma fahamteen? sokorti iyo cunka, sokorti iyo burki iyo bakinki waaye. inta xogaas kor igaaga dhigtay waa soo hoolaya, waa ku soo daraya. marka si fiican isku walaaqay. marka si fiican burki sokorti is dhex gelisid, saliida sida biyaha camal leh u isticmaalay. biyo dhan ma lagu daraa. icun qofka yaqaan qofkaan aqoonin ka faa'iideysto. waa icun aad soft ah, ma fahamteen? oo fudud oo haddana la qurxiyay maasha Allah, inaba caadi aanan ahayn waaye. marka insha Allah asxaabey waxaa kaloo kusoo darayaa heelkiina oo kusoo darsanaya, asna waa ku walaaqaya. iyo in yar oo carfisa ah, carfisada borderka dahaysatid maasha Allah. haddii kale tan biyaa ay sidid aan tan haystaa, tan borderka ma ii taalo, waa ku darsanaya wax yar. marka insha Allah hadda saliid in yar ugu soo shubaya, hadaaf ku shubaya, waa ku walaaqaya. kadib haddii igu yaraato dib kaga soo darsanaa, ma fahamtay? icunka lagu sheegayo saliid leh, waa saliid hadaa ku yareysid icunka wuxuu noqonayaa wax oo adeeg laakiin saliid ku filan marka ku shubto oo si fiican isku dhex gelis wuxuu noqonayaa soft like biscuit camal. hadda waa kan inta kale ku soo darsaday saliida si fiican oo walaaqaya, si fiican wili saliid kulli ku soo wada shuban. xoogaa kala ii taalo laakiin hadda waa fiirinayaa inuu saliid kale u baahan yahay in kale. hadda xoogaa kala ku soo darsanaa insha Allah, inta ku wada shubaya waxa uu kareebay. marka insha Allah asxaabey hadda si fiican isku qasaya. markuu si fiican isku dhex galo kadib waa inaa gacanta la galaa, ma fahamteen? waa soo cajiimaya insha Allah, waa idin tusinaya marka soo kuuskuusaya isla socod wanaagsan. waa kan asxaabta marac cabaar xoogaa ka kuuskuusaya soo xasuusta inaa marka isku rafaaqa idin tusin. marka saana laga rabaa inuu noqdo oo cajiinka oo si fiican saan isu dhex galo. waxaan dhan oo soft ka dhigay koobka saliida leh waa biyo dhan ku dareys inuu saas isku qabsado la rabaa. markuu uu ii sheeg saliida ay ku yar tahay wuu badaadanaya, fahamteen? marka waa kana hadda waa soo kuuskuusay, ujeedin saana soo kuuskuusay. hortii furka oo jalaatada lagu sameysanayo maahan oo icunka. marka hadda waxaa rabaa icun oo naqshadaysan oo qurux badan inaan ka sameeyo. bahaaladii biscuitka oo isticmaalay ku jarjarayay insha Allah oo isticmaalaya. marka insha Allah isla socod wanaagsan. waa kan hadda midkaan xidig camal waaye, kana saan u sameysan yahay. saana kulli ku soo sameynaya insha Allah. aad u qurux badan yahay, ujeedin maahano ya kii caadiga loo sameeyay caloosha buurnaa kana ka qurux badan ya. hadii wax leeyahay guriga lagu mashquulaa, wax leeyahay iska sameeyaan, fahmino? wixii hore ina xogaa wax ka bedeshid la isku dayaa oo fikrad aad la imaatid ya. qof oo hadda video marka la sameeyay qof wax cusub niyadiisa ka keenay ma lahan. wixii cusub wixii hore wax laga bedelaa insha Allah. hadda marka waa kan kuuska sidiisa bahasha leesas u dhex gelinaysa dhig. kuuskan weyn ka dhigin, yariisna ka dhigin. daartid kan mid caadiga camal waaye. kan caadiga gacanta hadda loo isticmaalo furjalaad cid isticmaasho mala. meesha la saaraa dhow asaafida markuu soo bislaado insha Allah idin tusin doona. kadib inta waxaan ku qastay
chocolate ku qasto horta qaxwa loo isticmaali jiray ama safaraan ani had chocolate oo border cacao oo iskor la'aanta ah waay kan la dhibic ku siina qaadada salkeeda la soo qaadanaya maasha Allah ma wala iswareerinaya alaabtaanito waa fudayd ya cun oo fudud guriga isaaga sameeyso waaye ya ciida diila gaaro marmar hadii aad rabtid iska sameysatid biskuutka iyo cunka iyo casriya iskaaga dhigane marka maasha Allah alaabtan waxba laga qaban karo ya alaabtan waxba ma laga qaban karo maasha Allah asxaabta waa kana asxaabta waa soo dhameeyay sana oo soo sameeyay marka insha Allah marka asxaabta waa kana sana u qurux badan yahay korkiisa dhibic leh waxa ku soo sameystay chocolate ku soo sameystay bahalkiina waa kana saas la u gelinay xogaas ugu toosinaysa ma dhib badnaba waa wax aad u fudud ma fahamteen saas ugu toosinay farta jag kadib hoos la u riixaysa dhag uu ka soo ka baxsanaysa saas oo diyaar ku yahay marka iswareerin waa alaabtan ما شاء الله هدرت أوفنك قلنا إن شاء الله أصل سعد وناس أصحاب سا وهكنا أصحابته كشكيه على بتسانو كصوب حذي قروح ذا بدن وحما لغا قبان كرا مدينو وهكنا هي محا لغا قبان كرا على بتان سان أشيدن بسم الله إنبا عادي ما أهن يا وهكنا كوركيس يوستي سانو قدود ويحي مركاساس وقوستيتنا أفكاو كدلالا يا ما شاء الله afkaagu ku dhalaalaya ku dhahay calaalis dhan ma warabo ilaan sokortii waxay ahayd mid shiidan saliidiisna waxay ahayd mid loo qiyaasay ma sha Allah laga shaqeeyay waaye waa kan asxaabta naqshadiin wax waa laga bedelay cun waa kan kor inuu cun yahay u jeedaa laakiin naqshadii aad u qurux badan tahay ma ahana xogaa la ku qurxiyay ya marka ma sha Allah asxaabta soo tijaabiye alaabtaan qofkii jecel qofkan jeclayna ma cid isheysata ma lahan marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen inaa soo tijaabisaan alaabtaaneeto ya wasaan ugu quruxda badan ayaa rajeynayaa haduu Ilaahay nafta beenta nagu simo ma sha Allah asxaabay ka faa'iideysi baacan wax walbo aan sameysanahay waxaan jeclahay dadkan aqoonin iyo dadka yaqaanaba inaan ugu faa'iideeyo ma fahamteen إن شاء الله أصحاب تقرب بدنا إذن رجعنا يا فيديو xigo like share subscribe comment